بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا وعند وضيال ميل كستا يقوب كستا واتوكتان وحاد كسور واتان ورقا ربسي نيوز قدوبة ورقا داون دوتان كودوغو وين وحا كاميد شرع خصية سومالي لان وهرية لا أقل كسند كأدل كامرايكان كا أقل كسند كأدل كامرايكان كا يا أنسيحية سفير كعصوب أو مرايكان كو أصوم قعابي دولة فدرال كي سوماليا ما أنت أو أحد أحنا تضبط يكونتهم وضن أو مسلمين عيا كقيب جليا شروينها كاسو لقو عاونا يضطك أفغانستان بنا baxay ballaaran ayaa ka dhacay wadanka Suudaan maanta oo axada. Wararka ka soo baxay dalka Iraqna waxay sheegayaan weerar gantaal ah oo lala beegsaday aagga cagaaran ee bartamaha Baqdaad. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaa warka ku daawan doontaan. Golaha sanadka ee dalka Mareykanka ayaa waxaa horyaala mashruuc sharci kaas oo la doonayo in wax ka beddel lagu sameeyo. Mashruucan sharci ayaa ku jira soo jeedin ah in kor loo qaado xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliland iyo dawladda Mareykanka. Arintan ayaa muujinaysa in siyaasadii Mareykanka ee ku wajahneyd Soomaaliland ay wax iska beddeleen isla markaasina ay ka shaqeynayaan xildhibaano Mareykan ah. Waxaana ahmiyadeeda ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay guddoomiye ku xigeenka guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xuseen Jaama Rambo. Xildhibaan Rambo qoraal ku baahiyay barta ugu leeyahay Facebook waxa uu ku sheegay in wax ka beddel lagu sameeyay mashruuca sharci ee horyaala aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ee ku jirta soo jeedinta ah in kor loo qaado xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliland iyo Mareykanka. Taasina ay muujinayso jihada ay u dhaqaaqday siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Guddoomiye ku xigeenka guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa isaguna arrimaha ka hadlay, waxaana uu yiri wax ka beddelka mashruuca sharci ee horyaala aqalka sanadka ee dalka Mareykanka oo ay ku jirto soo jeedin ah in kor loo qaado xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Mareykanku waxa ay muujinaysaa jihada ay Soomaaliland u qaaday xoojinta xiriirka iyo dunida kale ay la leedahay dadaalka ay ugu jirta aqoonsi dhanka caalamka. Xildhibaan Rambo waxa uu mahad celiyay xildhibaanada Mareykanka ee arrintan ka shaqeeyay, waxaana uu yiri waxaan aad ugu mahad celinayaa senatoriska ka soo jeeda ee kale ah Mitt Romney iyo Jenny Shaheen. Qoraalka Rambo ayaa imanaya xilli ay wafdi Mareykanka ahi ku sugan yihiin Soomaaliland, isla markaasina ay ilaa hadda ku joogaan baadhitaan ah waxqabadka Soomaaliland iyo sidoo kale ammaankeeda iyo weliba horumarka ay Soomaaliland u qaaday dhinaca dowladnimada. Maanta oo axada, caasimadda Baakistaan ee Islaamabad waxaa ka furmay wakiilo ka socda 7 dal oo Islaami ah shiraan caadi ahayn oo lagaga hadlayo xasaradaha bini'aadamtinimo ee ka taagan dalka Afghanistan. Khudbad uu jeediyey furitaanka shirka ayuu xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka magaciisana loo yaqaan Xuseen Ibraahim Taa waxaa ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleeda Afghanistan. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faisal bin Farhan ayaa sheegay in Afghanistan ay taagan tahay meel iskoysa ilaalinta amnigeeda iyo xasiloonideeduna ay tahay mudnaanta koowaad ee beesha caalamka. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan Amir Khan Muti ayaa sheegay inuu ka codsan doono ka qaybgalayaasha inay dalalkooda dib ugu celiyaan Kabul, ayna furaan xafiisyadooda iyo safaaradahooda isla markaasina ay ballaadhiyaan xiriirada uu la leeyahay caalamka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Baakistan Sheikh Maxamuud Qureshi waxa uu ku digay inaan lagu degdegin taakulaynta dadka Afghanistan, waxaana uu sheegay inay jiraan khataro dhaba oo ka dhalan kara inay soo noqnoqdaan musiibada qaxoontiga Afghanistan haddii aanay dunidu si degdeg ah u caawin, ayuu yidhi. Wasiirkan Baakistan ayaa sheegay in kulanka uu kaga hadli doono magaca dalka Afghanistan aanu keliya kaga hadli doonin magaca koox gaara. Xisaabta siyaasadda iyo ururada xirfadlayaasha ah ee dalka Suudaan ayaa ku baaqay bannaanbaxyo ballaadhan maanta oo xada, taasoo ku beegan sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu bilaabmay dhaqdhaqaaqyadii dadweynaha afgembiye xukunkii madaxweynaha la afgembiye ee Cumar al-Bashiir. Maamulka amniga ee gobolka Khartuum ayaa mudaharaadyaasha kor u qaaday sumcadooda, iyagoo ku dhawaaqayay in la xidhay dhammaan buundooyinkii isku xidha saddex magaalo oo caasimada Khartuum, Omdurman iyo waqooyiga Khartuum. Axadda maanta, maamulku waxa uu ku dhawaaqay fasax rasmi ah, taasoo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii ay dilaaceen mudaharaadayaasha dadweynuhu. Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa khudbad uu ku jeediyey munaasabadda waxa uu ku sheegay in dalku wajahayo dib u dhac weyn oo ku yimid socodkii kacaanka, isagoo ka digay inay dib u gurashadani ay halis gelinaysa amniga xasiloonida. Xamduuk waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in xogag siyaasadeed ay ku heshiiyaan heshiis siyaasadeed oo la dhammaystirayo ku saabsan arrimaha kacaanka ee haray sida nabadda, amniga iyo nolosha dadka. Madaxda ergada ee qaramada midoobay ee Suudaan Foole Kibaarates ayaa
كبر يعيد مدى أمانك السودان إنا يحترامان حقوق ده بناء آذين حقوق ده إبانا بحياشو إليهين إنا مظاهرات أسمايان يهذا النبضيد wararka maanta Iraq ka soo baxay warbaahinta nabad tugida ee Iraq ayaa sheegayaan aagaga cagaaran ee caasimadda Baqdaad aroornimada maanta ah lagu weeraray laba gantaal oo waxa ay ugu yeeraan Katyushka bayaan uu soo saaray telefishanka Security Medical Cell oo ay daabacday wakaaladda wararka Iraq ayaa lagu sheegay gantaalkii ugu horeeyay uu hawada ku qarxiyay nidaamka difaaca ee Kariam halka mid ka labaadna uu ku dhacay agagaarka fagaaraha xaflada waxaana uu burbur u geystay laba caruur ah oo rayda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi mana jirto cid sheegatay weerarkan balse ciidamada amaanka ayaa isla markiiba bilaabay baaritaan ay ku ogaanayaan goobta laga soo tuuray aagga cagaaran ayaa waxa uu ku yaalaa xarumo dawladeed iyo wakiilo shisheeye oo ay ku jiraan safaaradda Mareykanka iyo guryaha madaxda sarsare ee dawladda Ciiraaq wararkan ayaa ku soo beegmaya xilli 2 toddobaad ay ka harsan yihiin xilliga loo qorsheeyay in ciidamada shisheeye dalka kaga baxaan marsi horeysa ila dhanka amaanka ah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in nidaamka difaaca ee Kariam uu ku soo riday laba gantaal meel u dhow safaaradda Mareykanka ee Baqdaad bishii la soo dhaafay 10 weerar oo gantaal ah ama kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa lala beegsaday ciidamada Mareykanka iyo safaaradda Mareykanka ee Ciiraaq weerarada lama sheegin balse Mareykanku waxa uu u nisbeeyay kooxaha taageersan Iran golaha sanadka ee dalka Mareykanka ayaa meel mariyay in Larry Edward Under Chair oo ah xubin sare oo ka tirsan adeega arrimaha dibadda inuu noqdo safiirka Mareykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Larry Edward Under Chair ayaa safiir ka soo noqday Mauritania iyo Djibouti waxaana uu markii ugu dambeysay si ku meel gaar ah u hayay xilka sii hayaha safaaradda Mareykanka ee Juba ee dalka South Sudan. Andre ayaa bedeli doona Donald Yamamoto ha safiirka Soomaaliya u fadhiyay tan iyo bishii November 2018 dalka Mareykanka. Safiirkan ayaa ka mid ah 9 diblomaasi oo u magacaabay safiirnimo bishii Abriil ee la soo dhaafay madaxweyne Biden. Magacaabistanina waxay ahayd tii ugu horeysay ee loo doorto ergay dibadda tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Joe Biden. Andre waxa uu ahaa ergayga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan bishii September ee 2014 ayaa madaxweynaha xilligaasi Barack Obama u magacaabay safiirka Mauritania. soo dhawaan shirkadda Boldari waxay ii keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban 1 kilo 10 kilo 10 kilo waxaad ka heli kartaa goob kasta oo idin dhow